gacanteena ku jira waxaanu wax gacanteena ka baxsan sa ka war qabtaan intii laga soo noqday dunida pandemic ku dhacay ee dunidu kala xarootay culaysi badan baa dunidu ku soo kordhay oo hore u jirin intii ka dib wax soo saarka yaraaday maxaan ku raadahay dunida wixii maxaan ku raadahay ka jiray wax badan baa iska bedelay laakiin si runtii anagoo taa dadaalkeedii arrinkeedii og xukuumadda hoggaaminayay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi arrinta maciishada tallaabooyin badan bay ka qaaday ku waxa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii ashuurtii qotol daruuriga inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaara baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira taariifada cashuurta laga qaad jiray hoos u dhigtay waxa kale oo jira in bari dhaweeytoola korod ay kordhisay taariifada DBWL dekedda berbera iyadana runtii laga saaray qotol daruuriga labada talaabo runtii waa laba talaabo lagu ilaalinayo maciishada lagu ilaalinayo lagaga jawaabayo maxaan ku raadahay baahiyaha iyo mushaakilaadka ku soo biiray inagoo ka duuleyna mushaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo socodka dunida runtii aad kor ugu kacay de maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aro intaa kadib kororka ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane laakiin dowladda Soomaaliland iyadoo labadaba ka duuleysa maciishada aad baa hoos ugu dhignay waanu la soconaa asaar ahaan waanu la soconaa inta dunida ka kordhay mooyaane wax imika anagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaraatay ma jirto suuqeen waa suuq xoraa suuqeen suuq dowladduna dir raashin ma keento wadda dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha raashinka ganacsada keena sidaas sheegtay wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body iyada licensing-ka iyo shuruucda iyo inay ku ilaaliso anagu hadaan nagu wasaaradda ganacsiga anagu taa dareensan waxaan aad iyo aad u xadidnaa maxaan ku raadaa in the profit badan iyo laga sameeyo dadka qoto daruuriga waanu runtii taa ku sheegay talaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danaynaa shacabka kulana socono ganacsatadana runtii aad iyo aad baan ugu ilaalinaa raallina kama nihin waanana ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax mana ogolintaa adduunyada shidaalka ku qaaliyoobay waa maragma doon balaadka adduunyada dad eegto trainku ku socdo January ilaa maanta kor buu socdaa sababtuna waxa weeyaan xisadaha dunida ka taagan iyo Ukraine ka mid tahay iyo productionkii markii uu saas sheegtay pandemic jiray oo aad shidaalka hoos ugu dhacay productionkii la yareeyey baan iyadna kor loo qaaday sababta waxa weeyaan shirkad Soomaaliland u xidhay shidaalka ma jirto shirkad gaara oo Soomaaliland u xidhay shidaalka oo kaligeed kanta ma jirto waxa weeyaan Berber Oil Terminal waa shirkad hawa shidaalka dowladda oo ganacsatadu way keenaan way ku shubtaan kuwa private ka ah ama private ka imika jirana way keenaan boqolkiiba 70 imika shidaalka dalkeena iska soo baxa hawa private ka baa ka soo baxa shirkadda baa loo xidhay cidan laaliye cid loo xidhay ma jirto suuq waa suuq xora cidi doona way keeni kartaa maanta saas sheegtay shidaalku dunidu ka qaaliyo laakiin shidaalka maanta ku jira hamihin runtii kii maanta qaaliga ama kow waxaan ugu baaqayna horta shidaal yaraan jirtaa ma jirto shidaal yaraan jirtaa ma jirto dalka shidaalku filan uu yaalaa qolada ganacsatada shidaalka gacanta ku haysa waxaan u leenahay waryaada shidaalka intii ku soo iibsatay ku iibiya ha kordhinina waana shidaalku filan hayaan waayo inta maxaan ku raadahay suuq qiimka ku yaalo waa shidaalkii hore suuq intii la soo siistay dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed